السلام عليكم داوديال ميل كستو اد جوجتان ومقالكيغو ديكا سو غاريو واحد كسو دواتان وركي تلفزيون كي ستار او يدين كي مانايا حرنتو كوليغي هاي مغالدة هرغيسا وحان يدي ورمي دونتا هدي ربراليك النقضو انيغو نشاد فرحان عليا قدو بدا ورركا عالم كد داوديال ان دين هاينو وحاكمي دا اللاو نحارستي لبقو فاياكو غيريو دي شيل بابورو كداعي مغالدة برعو magalada Hargeysa ayaa waxa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan gudida qandaraasiyada ee dhawaan uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi maraya wakaaladda biyaha magalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu faafay kisi mashruuca biyo balaadhinta shirkadaha ku tartamaya biyo gelinta magalada Hargeysa madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxani ayaa sheegay in Mareykanka iyo xulufadiisa Yurub ayna sharci u lahayn inay wax ka bedelaan heshiiska nukliyeerka waagaag dawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorkaroon ee aan idin hayno qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse inta ka horeysa qadar hayeysiisa